خيرتاي سود وهذا ملك سجوكتين وانك وركت وانك فوق داني قنجو وينه سيدي لوكر باشو وحايا قانو حسن قرح اما باش مجرتين سي لوكر باشو وحايا قانو حسن قرح صوماليي حسن قرح وانين حد كهر مجرتين كدكتي ريس وزارو مجرتين كينا ولا اي شيء اسبار ودكتين at the same time ايكو ريس وزاري هستو اي اسبار ودكتين دولد حسن شيخ لعق بادك قاد جرين وحدي جرين شر ان وقرو الوقب نغرو صومالي وما دمو تاسا تكون دي جرين مجرتينك نيكي حسن شيخ اها حسن قروح وحبو كسو برتي توقتي هوري صابتا انو وح سو برتي وح نو عدينيسو سدو حدو اولو دق مايو باش مجرتين انتار اسكو شيخ صومالي اي داني قنجو ويني دولد حسن شيخ iyo soo saaritaanka Xasan Sheekh wax weyn ayuu ku leeyahay sababta ninka jilaafada u dhigay madaxweyne Farmaajo waa Dani Qanjweyne Dani Qanjweyne ayaa jilaafo u dhigay oo iska laadiyay ninki Mareexan asoo naceeb Mareexan ayuu ma arkin ninki Mareexannimo iska laadiyay u dhahay Mareexan anii imoo gaaminayo anoo majarteen Umar Maxmuud imoo gaaminayo nin Mareexan ah anaa ma arkin madaxweyne meesha ka noqonaayo dani qanjweyne waxa niyadis ku jirta taas ahayd inuu madaxweyne dalka noqdo madaxweynimana waa isha moona qonin rasuul wasaarana moona qonin taas waa ku faraxsanahay boqolkii boqol oo ku faraxsanahay dani qanjweyne inuu madaxweyne dalka Soomaali ka noqonin ama rasuul wasaare ka noqonin sababtu waa baa waa batati ma barada ma arkin oo ka dhiganaysa rasuul wasaare ama ma arkin oo madaxweyne waa barado ma ah barado waa la cunaa okay intaas ka soo koow niki dani qanjweyne aha nafsigaas baa haysto nafsigi uu ka galay madaxweyne Farmaajo madaxweyne Farmaajo ma jirteen uu fiicnaa Soomaalina uu fiicnaa wuu u fiicnaa shakhsi ahaan dani qanjweyne waa taa ogeedeen madaxweyne Farmaajo hadda koor ku dhahay war waxa rabta saxiixo ee qofii cod aan qabano dalkaana hormarino aan iska kicino carabtaan iyo ma arkino iyo kenyatigan iyo dadkan oo ma arkino dalkeen xoo ku haysto aan iska kicino ninkii ma arkin oo reer galbeedkii iyo ma arkin oo carabtii dhageysanay waa dani qanjweynena waka maanta waxba ma hayo nafsigii uu ka galay Farmaajo ayaa maanta haysto asiga beeshi ma jirteen sababta waa ogeyeen ma jirteen oo dhan ayaa iska laadiyay madaxweyne Farmaajo runtaa isku sheega madaxweyne Farmaajo maxaa lagu nacay Mareexannimo wariye akhyaarta an wax kale nii sheego ani Mareexan ma ihi ilaahay igama dhigo bal runtaa sheegeena Mareexan yaa iska laadi ma jirteen yaa iska laadi ayko daarood iska ah yuu ayko daarood isla ah dani qanjweyne yuu u heelinay hawiyi u heelinay maanta waa ku faraxsanahay hawiye inayna ma arko dhag u dhigeen ma jirteen boqolkii boqol waan ku faraxsanahay why not sababta waxa tahay duqun barda tahay bardna ma arkin waa lagu cunaa maanta to waa lagu cunaa abti waxba lagu mareebanaa runtaa isku sheegaya ma jirteen maanta to afarta sano oo maarkin oo hoggaaminaya Xasan Qurux ma jirteen waxba wax ee kale ay ku leeyihiin male runtaa isku sheega talo kuma laha ma jirteen waxay rabeen ra'iisul wasaare waa loo diido waxa la keenay ogaadeen ani shakhsi ahaanteed waa ku faraxsanahay magaca ogaadeen in laga dhigo ra'iisul wasaare bal inkastoo maarkin oo Xasan Gurgurte noo soo xoshay nin yes man eh ona oo jajus Kenyati eh ayuu noo soo xoshay haye taas waa khatar buu dawladdi Xasan Qurux oo soco jiro joog Xasan Qurux oo jiro joog adeer jiro joog Xasan Qurux waan soo dhaweynayaa qawaarijta dhagaal la garaacayo waan soo dhaweynayaa siyaasadda 4 sano oo ma arkin oo laga xaraantimeeyay beesh ma jirteen waan soo dhaweynayaa taasna sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dani qanjweyne oo ma arkin oo hoggi qiyaanada uu qoday walaalkiisa Farmaajo oo asagana maanta ku dhacay